munaasibadan oo ahayd mid tii Arsenal loo soo gaasimay oo ka qabsantay hotel Raysee magaalada Laascaanood isla markaana ay ka soo qayb galeen wax garad cuqaal dhalinyaro maamulka gobolka Soor iyo bulshooyinka qaybaha kala duwan ayaa waxa ujeedkeedu ahaa mid lagu calaamaysaray Caaqil Cabdinaasir Haaji Ciise oo Umar oo noqonaya caaqil cusub ay yeelan doonto beesha Xirsi Maxmuud ee Beelweynta Bahar Arsame ee dhulbahante xafladan oo socotay saacado kooban ayaa waxa ugu horeyntii halkaasii ka hadlay cuqaal wax garad dhalinyaro iyagoona si wada jira u soo dhaweeyay caaqilka cusub una soo jeediyay hadallo isugu jira duco iyo dardaaran. Caaqil Cabdinaasir, Caaqil Haaji Ciise, arrintaas ayaa xafladdu ay daarantahay isu imaatinkeeda. Ugu horreyn waxaan Ilaahay uga baryaynaa Caaqil Haaji Ciise Ilaahay inuu naxariisto oo nin ka mid ah Cabdinaasir oo xilkii iyo mas-uuliyaddii ku fadhiisanaya kursigii qabanaya isaga Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u fudaydiyo. Ummad waliba dhaqankeed, dhabba waliba ceelkeed, dhalashana tixraaceed wax cusub maanta idiin sheegi maayo. Sidaa darteed cuqaasha, garaadka, qurbajoogta, waxgaradka, culimada beesha dhammaantood waxaanu ku codsanaynaa sidaan usoo xulay inay noola qaataan kulana shaqeeyaan Caaqil Cabdinaasir iyo Caaqil Haaji Ciise. Sidaa darteed waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin haddaanu nahay qoyska reer Haaji Ciise inaanu xubintii dhaqan ee uu baneeyey Allah ha u naxariistee Caaqil Haaji Ciise oo Cumar Haaji Xirsi aanu idinku soo xulay tolkayo Cabdinaasir Haaji Ciise oo Cumar. Caaqil Cabdinaasir, Caaqil Haaji Ciise, Cumar Haaji Xirsi, waxaan leenahay waa soo dhaweynaynaa haddaanu nahay beeshayada. Go'aankaana waanu qaadanay, waa isku raacnay isagoo ay u taallo hawl badan oo dee horena cuqaashu ay ugu sii jirtay. Hadaanuna nahay beesha Xirsi Maxamuud, waxaanu isla garanay markii allabarigii noo dhammaaday oo la tashaday oo la fariistay oo waxaa lagu tashaday Caaqil Cabdinaasir, Caaqil Haaji Ciise baa waxaa loo gartay inuu xilkii aabihii lahaa markii ay soo gudbiyeen reer Haaji Ciise ama reer Haaji Xirsi ay soo gudbiyeen ninkaasaa xilkii qabanaya oo ay u garteen ilaal adligeed. Ilma Haaji Ciise waxay keeneen Cabdinaasir Haaji Ciise oo Cumar bay keeneen, annana ama waa la qaadanay, waa ku taageeray, raalli baanu ka nahay. Aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa, uguna hambalyeynayna qoladiina reer Xirsi Maxamuud. Horta markaan ku noqdo Caaqil reer Xirsi Maxamuud maaha, oo Caaqil Bahar Arsame maaha, oo Caaqil Dhulbahante maaha, waa Caaqil Soomaaliyeed. Ummadda Islaamka oo dhan buu caaqil u yahay. Dad qoladaa tihiin ama Dhulbahante ama Bahar Arsame tihiin, waxaan idinka codsanayaa inaad la shaqaysaan. Marka horeysa waanu soo dhaweynaynaa sida beeshu u dooratay baanu la dooranay, waana soo dhaweynaynaa marka waraysa. Soo dhowo baanu ku leenahay golaha cuqaasha beesha Bahar Arsame kusoo dhawow, golaha cuqaasha Dhulbahante kusoo dhawow, golaha cuqaasha Soomaaliyeed kusoo dhawow baan leenahay. Kursigii cuqaalnima aabihii iyo awoowayaashii ahaan jireen uu ku fadhiisto beesha ku hogaamiyo, Bahar Arsame ku hogaamiyo, Dhulbahante ku hogaamiyo, annana saasaanu inala qaadanay. Waxaa loo baahan yahay inaad la shaqaystaan beesha Xirsi Maxamuud. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sida dhaqanku ahaan jiray Soomaaliyeed, dariiqii u lahaa ayaa soo marteen. Waxaana hubso lagu sheego nin wax hubsada noqoo waxa loo sheegaan ku dhaqaaqin, nin dulle noqoo ninku hadduu mas-uuliyad qaado waa mus guri xashiish iyo dambas iyo wax walba lagu qubee u dulqaado, waxaad noqotaa nin wax guud leh. Ageesta kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire isagoona soo dhaweeyay caaqilka cusub. Maanta waxaan ku faraxsanahay in Ilma Haaji Ciise oo Allah u naxariistay Caaqil Haaji Ciise oo aan taariikhdiisa garanayno runtii nin ku weyn beesha Bahar Arsame iyo beesha Dhulbahante iyo beesha iyo dalweynaha Soomaaliland oo Haaji Ciise ahaa. Runtii mar hadday soo xuleen maanta Cabdinaasir Haaji Ciise aad baan ugu mahadnaqayaa beesha Xirsi Maxamuud,
iyo ilmahaaj ciisaba uqaasha waxaa laga xukumaa xafiiska barasaabka waxaan ku leenahay ku soo dhowow golaha uqaasha ee gobolka sool markaanu aqoonsanno kadib ayuu caqil noqdaa taana caqil waa kugu ballan qaadaynaa inaanu ku siino waraaqdii wasaaradda arrimaha gudaha ee caqilnimada ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay caaqilka cusub ee beesha xirsi maxamuud caaqil cabdinaasir caaqil xaaji ciise oo cumar isagoona si wada jira ugu mahad celiyey bulshaweyntii kasoo qayb gashay xafladaasi sida sharafta looga soo qayb gashay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waan idinka mahad celinayaa waxaan kaloo u mahad celinayaa hoggaanka dhaqanka beesha bahar samee ugu mahad celinayaa marti sharafta soo maamustay xaflada tan sida sharafta looga soo qayb gashay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waxaan kaloo u mahad celinayaa hoggaanka dhaqanka oo ugu horeeyo chief caaqilka beesha chief caaqil cabdikariin oo garabkayga bidix taagan waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka gobolka oo inagala soo qayb galay isna xaflada tan hadday noqoto dhanka nabadgelyada hadday noqoto dhanka isku xidhka hadday noqoto dhanka horumarinta insha allahu tacaala wixii itaalkayga diyaar baanu ahay xafladan oo ahayd mid lagu caleemasaarayay islamarkaana lagu ansixinayay caaqil cabdinaasir caaqil ciise cumar oo ka mid noqon doona golaha dhaqanka ee beesha xirsi maxamuud ee belweynta bahar samee oo dhulbaante oo ka qabsantay hoolka rice hotel ayaa ku soo gabagabowday jawi nabadgelyo walibaan axmed ciise libaan qaran samnays tv laascano